Assalaamu calaykum walaalkeen Ismaaciil Cabdullaahi MRK oo idinku soo dhoweynaya muuqaal cusub oo qowaan kaga hadli doono asalka koonka ama The Big Bang Theory. Dunida wax walba ayaa yaala, waxa uu yari atom liraahdo, ilaa wax ugu weyn oo baad xidigaha ah jiritaanka hawada sare, waqtiga iyo nolosha. Laakiin siday ku bilowdeen, qur-aanka iyo sayniska ayaa si isku mid ah inooga jawaabaya. Asalka koonka waa asalka wax walba. Aragtiyo badan oo cilmiyeed iyo qoraalada dadkii hore ayaa isku dayay inay sharxaan asalka daahsan ee koonka. Si kastaba ha noqotee, aragtida sida weyn laysugu raacay ayaa ah aragtida qarxi weynaa ama The Big Bang Theory. The Big Bang Theory waa aragti tilmaamaysa in koonku ama cirka iyo dhulka ay ahaayeen hal walax oo isku dhegan. Big Bang waxay hoosta ka xariiqaysaa in koonku ahaa bar yar oo kulli u cufnaanteedu xad-dhaaf tahay, balac ahaanna aan ka badneyn dhowr millimitir. Qiyaas ahaan 13.7 bilyan oo sano ka hor ayay walax yar sameysay qarax weyn oo loogu magacdaray The Big Bang. Qaraxa kadib waxaa sameysmay 4 walax oo kale ah, waxyaabo la taaban karo: matter, tamar, energy, hawada sare, space, waqtiga, time. Intaa kadib dunida waxay soo martay laba heer oo kala duwan oo mid kor loogu magacaabo waqtigii qiica, the radiation era, azaman, addukhaan, iyo heer ka dambeeyey oo loogu magacaabo waqtigii walaxda, matter era, azaman alashya. Radiation era ama waqtigii qiica waxaa dunida hehaabaya daruuro qiica, kuwaas oo ka koobnaa haba kulul oo xufnaan sare leh iyo saxaro yaryar oo la socday. Xilligan waxay dunida soo martay xaalado kala duwan, waxaana ugu horreeyay wax lagu tilmaamo Planck epoch, waxaana waqtigan dunida ka jiray tamar xooggan. Tamartaasna waxaa ka soo ankumay afarta xoog ee dabiiciga ee kala ah xoogga cufisjiidadka gravitational force, xoogga birlab danabeedka electromagnetic force, xoogga bu'day adag strong nuclear force, xoogga bu'dayda ciifka ah weak nuclear force. Heer lagu magacaabo inflationary epoch ayay dunida gashay. Waqtigaana dunida waxay sameysay fiisamid degdeg ah, waxaana la tilmaamaa in cabirka dunida oo markaa ahaa atom oo kale uu gaaray cabir lagu qiyaaso lima beelmad oo kale. Waxaana dunida ka jiray kuleyl xad-dhaaf ah. Waqti malaayiin sano ah kadib, dunida waxay martigelisay heer loo yaqaano hadron epoch. Waqtigaana dunida waxay qabowday qabow ku filan, waxaana sameysmay borotoono iyo neutrono. Xilliga qiyaac ayaa gabagaba ku dhow, waxayna dunida gudag gashay labada heer ee ugu dambeeso ee radiation era oo lagu kala magacaabo lepton iyo nuclear epoch. Waqtigaana borotoonada iyo neutronada waxay sameeyeen isbeddel faa'iido leh, qarxid ay qarxeenna waxaa sameysmay bu ama nuclear wax loo yaqaano. Waxaana intaa kadib sameysmay curiyihii ugu horreeyay ee koonka ee ah helium. Intaa kadib dunida waxay soo muujisay muuqaal u eg midka maanta oo kale ah, waxaana bilowday xilligii walaxda the matter era. Matter era dunida waxay martay heerar kala duwan, dunidana waxay sii qabowday qabow ku filan, waxaana sameysmay curiyihii labaad ee hydrogen. Haraadigii qiica ayaa suurtageliyay inay sameysmaan kowad xidigaha. Intaa kadibna waxaa sameysmay dhammaan curiyayaasha baada qoraxda ku wareegta, dayaxa, nolosha, wax walba oo maanta inahayna qabtaan. balse waxaa mahadle Allah subxaana wa tacaala oo qur-aan uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalam 4 qarni ka hor inoogu sharxay asalka koonkan. aayadda 3aad ee suurat al-anbiya wuxuu alla inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim awlam yara alladiina kafaruu anna as-samaawaati wal-arda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa sadaqa allahu alcadiim. Muwaysan ogeen kuwa alla beeniyey in samada iyo dhulka ay ahaayeen kuwa isku dhegan, kadibna inaga aan kala fujinay? In dunida soo martay radiation era ayuu ilaahay inoogu sheegay aayadda 11aad ee suuratu fusilat, wuxuuna yidhi boqorkii dunida: acuudu billaahi min ashaydaani rajiim thumma istawaa ila assamaai wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi i'tiyaa dawcan aw karhaa qaalataa ataynaa taa'iciin. Intaa kadib ayuu alle u qasday samada iyadoo qiic ah, wuxuuna alle ku yidhi dhulka iyo samada kaalaya idinkoo raali ah ama dirqi ku imaada, waxayna dhaheen waan imaanay anagoo rabno. Alfred Krona oo ah professorka kuliyadda cilmiga dhulka ee jaamacadda Mainz ee dalka Jarmalka ayaa waxaa la kulmay Sheikh Cabdulmajiid Azzandani, wuxuuna sheekhu u sheegay in qur-aanku ku jiraan dhammaan xaqiiqada cilmiga ah ee asalka koonka. Professor Alfred ayaa ku jawaabay: suurtagal ma ahan in qof aan aqoon nuclear physics, qalabkan casriga ahna haysan, uu 14 qarni ka hor sheego asalka koonkan. balse markii loo sharxay aayadaha qur-aanka ee aan kor ku soo xusnay, wuxuu warkiisa ku soo koobay: qur-aanka waa buug fudud oo cilmi ah oo loogu talagalay bini'aadamka. Waxaa su'aal mudan Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam oo ah nabi ummi ah oo aan qoraali akhris aqoonin, kana soo baxay qoom jaahiliin ah, sidee buu ku ogaaday xaqiiqadan cilmiga ah?
waxa halkaas ka cad in allah koonkan abuuray uu u soo waxyooday subxaana allah. intaa ayaa kusoo koobaynaa mowduuceena maanta, waxaan rajaynayaa haddii aad in yaru ka faa'iday inaad gaarsiiso asxaabtaada kale. janaalkani aad rukumanto si aad mar kasta u hesho muuqaaladeena cusub. ha mogaanina inaad falcelintii inoogu reebtaan qaybta faallada ay hoose. aad baad u mahadsantihiin. inta aan mar kale kulmi doono waxaan idin rajaynaa khayr fara badan iyo inaan ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee ramadaan oo inaga sii dhammaanaysa. wassalaamu calaykum.